cuntaanna waxaa ka mid noqon doona. Ismarwa ayaa ka taagan weli dhammaystirka dhismaha maamul goboleedka Galmudug, iyadoo ilaa hadda lagu heshiin leeyahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug. Dadaallo ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaan idin haynaa falanqayn ku saabsan arrintaasi. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doona wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya ayaa kala diray rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir kadib markii dhowaan ciidamada nabadgelyadu ay xireen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii rugtaasi, iyadoo la sii daayay guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir maanta. Kulanti wanaagsan mar kale. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda weli dadaallada la doonayo in lagu dhammaystiro maamulka Galmudug. Guddoonkii baarlamaanka iyo baarlamaankii ayaa hadda dhisan, iyada oo hawshu ay taagan tahay dhammaystirkii maamulkaasi, gaar ahaan doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Arrintan ayaa waxaa ka taagan Ismarwa, iyada oo garabka xildhibaanada Ahlu Sunna ay dhowaan sheegeen in sida loo maamulay guddoonka guddiga doorashada aanay ahayn mid dariiqii saxda ahaa loo maray oo ay arrintaasi ka soo horjeedaan. Waxaa sidoo kale sheegay in doorashada aanay ka qaybgeli doonin musharaxiinta qaar ee u tartamaya xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Sheekh Axmed Shaakir oo ka mid ah xubnaha Ahlu Sunna ayaa dhowaan in Ciise sheegay in aanay Ahlu Sunna ka qaybgeli doonin doorasho uu sheegay in dowladdu ay maquuninayso. Haddaba arrimaha oo dhan ayaa ka taagan magaalada iyadoo ay socdaan dadaallo la doonayo in xaaladdan wax looga qabto. Waxaa dhinaca kale bulshada deegaanku ay daneynayaan in hore loo socdo oo la dhammaystiro dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta dowladda ayaana hadda sidoo kale ku sugan magaalada, waxaana jira dadaallo iyo isujiijiid la doonayo in arrintan lagu dhammeeyo oo loo gudbo dhammaystirka maamulkan iyo dhismaha iyo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaa toos ugu jira magaalada Dhuusamareeb hadda Cusmaan Xasan Cilmi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulan. Dhinaca telefoonka Nairobina waxaa ku jira Dr. Maxamed Cabdi Cumar oo isna ah aqoonyahan la socda arrimahan iyo guud ahaan dhismaha maamulka Galmudug. Labadiinaba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ka hormarayaa Dhuusamareeb Cusmaan. Cusmaan, Ismarwa ayaa taagan, waad ogtahayo dhammaystirkii ayaana weli laysku raaci laayahay oo khilaaf uu ka yimid. Maxay tahay caqabada taagan ayaad isleedahay? Magaalada Dhuusamareeb ayaad joogtaa, waad la socotaa xaaladda. Waa mahadsan tahay Universal iyo dabagalka wararka barnaamijka. Waxaan joogaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad galbeedka Galmudug. Ismarwaaga taagan wuxuu salka ku hayaa in dhowaadba waxaad ogeed in muddo 8 bilood ah uu soo socotay dhismaha dowlad galbeedka Galmudug oo lagu dhisayay in maamulkii hore ee Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo dowlad goboleedkii hore ee Galmudug lagu mideynayo. Heshiisyadaasoo marxalado badan soo maran, ugu dambeyntiina lagu wada heshiiyey in saami laga siiyo dowlad goboleedka Galmudug culmaadiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo dhan 20 xildhibaan. Arrintaas heshiiskaas markuu dhacay waxaa la gudagalay in lasoo xulo baarlamaankii dowlad galbeedka Galmudug. Waa lagu guuleystay. Waxaa la gudagalay in doorashadii Galmudug la bilaabo xeerka guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Arrintaasna waa lagu soo guuleystay. Intaas markii soo waxaa la sameeyey guddi doorasho madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaas guddigii la sameeyey wuxuu ahay laba garab oo kala ah
garabkii ahlu sunna ka yimid oo shan xubnood ahaa iyo garabkii kale dowladda federaalka ay soo xushay arrintaas waxaa ka diiday garabka ahlu sunna oo dalbaday in guddoonka la siiyo doorashooyinka way cusmaan dowladda federaalka cusmaan dowladda federaalka garabka ay soo xushay markaad leedahay maxaad ula jeedaa galmudug hadda waxay leedahay guddoon baarlamaan marka maxay tahay dowladdu waxa ay soo xulayso oo hadda ka quseeya hawshan dhismaha galmudug waxaad ogtahay dowladda federaalka waxaa lagu wareejiyey dhismihii galmudug madaxweynihii hore axmed ducaale xaaf waxa uu idmaday in oo iska lahaay mas-uuliyaddaas in ay iyadu la wareegto hawshaas wasaaradda arrimaha gudaha ah sidaas darteed ayayna dowladda federaalka rool ugu yeelatay inay dhismaha dowlad galmudugdoorkeedii ma dhammaan haddii guddoon baarlamaan oo galmuduga meeshii hadda u joogo soo doorkii dowladda ma dhammaan marka laga tago inay wixii farsamo ah iyo wixii ammaan ah iyo wixii dhaqaalaha markaa ku caawiso maahane ma dhammaanin ilaa la gaaro ugu dambeynta gebagabada dowladda federaalka waxay ku leedahay door muuqda oo aan la qarin karin marka caqabadu ma ahlu sunna mise dowladdaad qabtaa adiga aan kala saarno waxaan qabaa caqabada hadda jirta annagu goobjoogaan u ahayn waxaan ka ahayn markhaatiga nool waxaa iska leh dowladda federaalka soomaaliya ayaan ku eedeynaynaa inay hadda caqabada taagan iyadoo ay abuurtay oo la sahli karay in laga gudbo way laakiin maantay aan sahlanayn in laga gudbo way waa kugu soo laaban doonaa cusmaan caqabada iyo waxa dowladdu eedda ay leedahay aan eegi doonaa doctor maxamed cabdi cumar haddii aad maqli karto maxay taad is leedahay caqabada hortaagan dhammaystirka dhismaha galmudug bismillah waa ku salaama cabdullaahi waana salaamaya dhammaan daawadayaasha nagula jira iyo raggaygula casjuman meeshatan runtii horta muhiim ma aha in laga hadlo oo dib loogu noqdo toddobadii bilood wishii laga soo shaqaynayo dowladdu kaalinteedii aad bay u qabatay waxaan u malaynayaa qof kasta oo soomaali ah ama gobolladaas jooga ama nidaamkan dowladnimada aaminsanba inuu taageero buuxda u sameeyo dowladda intii ay waqtigeeda ku luminayso toddobadii bilood ee ay joogto ama sideedii bilood ee ay joogto magaalada dhuusamareed juhdiga intaa la eg maamul hore loo geliyo ama loogu sameeyey ama ay waqtiga intaa loo qorana ma jiro waxaan filahaya toddobadii bilood inay soo dhammaatay istiijiidkii iyo isqaqabsigii iyo raaligelintii dhammaan stakeholderskii isu haystay meesha si nabad iyo dowladnimo iyo nidaam iyo maamul looga dhisa darteed inay soo dhammaatay oo ay ahayd gunaanadkeedu dhismihii aqalka baarlamaanka ee maanta u taagan gobollada galgaduud 89 xibnood maalintii lasoo xulay baa u dambeysay stakeholder dambe ee arrintaa ka hadli kara ama nidaamkaas dowladnimo wax ku yeelan kara ama ka daba qaylin kara intaba raalli baa lagu ahaa ahlu sunnana 20-kii xildhibaan oo ay raalliga ku ahaayeen oo runtii anigu ay igu muuqatay inay rabaan inay kugu abaalmariyaan raggii lasoo galay dadaalka badan ama dagaalada iyo dadkii lasoo shaqeeyey inay abaal uga dhigaan maalintaas bay ahayd maalintii baarlamaanka la doortay ee lasoo istaagay ee la dhaartayna waxaa u dambeysay in gruub dambe iyo ballanqaadyo iyo wadaxadal dambe oo arrimaha ku saabsan maamulkaa inay hareen taas unbay ahayd wayna tahay runtii oo guddoomiyaha baarlamaanka ka hadlay uu yidhi maalintaanu dhaarannay ee aanu kitaabka gacanta naloo saaraa ugu dambeysay nin dambe ee sheegta gruub ama urur kale ee ka baxsan baarlamaanka dushii bannaankiisa ah arrintankan hadda soo cusboonaatayna waa arrin aan salahayn runtii oo xataa mowqif iyo ujeedo dan laga leeyahay meesha aysan ka muuqanin dowladda ayaa doctor maxamed dowladda ayaa la leeyahay caqabad way ku tahay sida cusmaan uu qabo adigu ma kuu muuqata arrintaa runtii qof kasta oo caqligaa saaxiib u ah dadaalkii iyo juhdigii ay dowladdu gelisay iyo shaqadii ay soo qabatay ma filahayo inay maanta stebeniyadoo lasoo dhamaysta haddana dib loo burburinaya dowladda caqabad u noqon karo keli ah ujeedada meesha laga leeyahay waxay tahay qof walba interestigsa gaarka ah markuu meesha ka waayo waa inuu ka raadiyaa sidii ay waxaan u burbur lahayn ama dib laysugu noqon lahaa dowladdu danta keliya maanta meesha ka leedahan waxay tahay ummaddan kala daadsaneyd 30 sano ee aan isasalaamin oo aan magaalada magaalo ugu fikirin
in maanta gogol la isugu keeno oo ay samaystaan maamul ay u midaysan yihiin oo ay raalli ku yihiin runtii aad baana loogu hanweynaayo maftii maanta ahlusunna iyo gurubada kale la sheegayay inay la soo bixi doonaan ee laba noocaan ah inkastoo aan maqlahay maanta arrimahaas oo gorgortan oo cusub oo iyagu hadda ay ku gorgortamayaan inay keeneen waaye haddii laakiin eeddu ay tahay dowladdu inay doonayso inay wax maquuniso oo aanay raalli ka ahayn sida cismaan uu qabo iyo dad badanba in doorasho si xalaale u dhacdo oo hawsha guddoonka loo daayo sow ma oran karno arrintaa waxay laftirkeeda dhibaato ku noqonaysaa ama ay fursad siinaysaa dhinacyada kale inay doodo ama gorgortan cusub keenaan runtii dowladdu sideedaba shaqada dowladdu waa facilitator ama inay u fududayso shaqada meesha ka jirta sidii ay u qabsoomi lahayd xag dhaqaale iyo xag nabadgelyo iyo wax alla wixii arrintaasi u fududayn kara dadka meesha ay isugu yimi tiina waa mid ay hadda qabanayso ay ku jirto ma filahayo marka dowladdu ammaanka iyadu dusha ka saaran yahay taabgelinta iyo maamulka samayntiisa dusha ka saaranta waana arrin dastuuri ah maawaxa dowladdu waaye maxamed wa kugu soo laabanaya cusmaan ayaan aadaya cusmaan waxaad tiri dowladda ayaa iskale mas-uuliyadda waxa taagan bal sharaxaad inaga sii caqabada dowladdu ay ku haysa meesha waxaan ognahay in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba ay muddo 8 bilood ku dhow ka shaqaynayeen sidii galmudug mideysan loo dhisi lahaa oo ahlusunna laysku dayay in la qanciyo oo xildhibaano laga siiyey baarlamaankan iyaga loo madax banaanay inay soo xushaan arrimahaasi oo dhanna dowladdu ay uga gol lahayd in khilaafka la baajiyo oo maamul lagu mudaysan yahay la helo marka maxay tahay caqabada dambe oo dowladdu hadda ay ka wado dhow samareen waa mahadsan tahay caqabada ay ku wado dowladdu sideedaba heshiiskii hore oo dowladdu kusoo gashay dhuusamareeb ama caasimada galmudug oo ay la gashay ahlusunna haddaad la socoto wa uu fara badnaay intaasba hadba waxaa ka baxayay oo jabinayay wixii lagu heshiiyey waxay ahaayeen dowladda federaalka soomaaliya sida in ciidamadii dhammaan lagu wareejiyey in ballanqaadyadii ahlusunna ay hore ula gashay dowladda federaalka ah oo awood qaybsiga ah dhammaan looga wada baxay oo ay dhahay dowladda federaalku geed bas lagu soo gelayay dhuusamareeb ayay ahayd ereyadaas ay adeegsatay ayna duuban yihiin waa laga soo gubay ugu dambeyntii in 20 xildhibaan lagu qanciyo ahlusunna ayaa go-aanka lagu gaaray ahlusunnana way ku tanaashay wayna aqbashay heshiiska la galana compromise uu ahay oo ma ahan wax oo si daah furan galmudug loo wada dhisay heshiis wax lagu wada yahay oo ahlusunna iyo dowladda federaalka ay compromise ku wada galeen ay ahayd compromisekaas in ay dowladdu ilaalido ayaa la rabay oo ay ilaalido ahlusunna doorka ay ku leedahay doorashada iyo ilaa dhammaystirka halka la yidhaahdo dowladnimada ama guddoonka iyo amaogaanka dowlgabeed galmudug sidaas darteed waxay dowladdu door biday inay khilaafaad ay abuurto oo ay wax walba ay ku tumato oo ay maaragtay ka door bido inay maaragtay ahlusunna oo ay ka maqan doorashada inay iyadu ay doorasho gasho oo ay danteeda u aragto dowladda qofka ay wadato inuusan ku guuleysan karin haddii ahlusunna oo isbedelka isbedel doolka musharaxiinta ah oo isla socda haddii doorasho la gasho inaysan ku guuleysan karin sidaa darteed ayaa kaliftay in dowladdu qalaal ay maaragtay cusmaan ma heshiis ayaa jira aada leedahay oo ahayd in ahlusunna wax ka maamusho doorashada dabcan waxaan ognahay in guddoonku guddi uu doortay doorasho guddigaasna iyaga la siiyey fursad ay isaga dhex doortaan qofkii hogaamin lahaa marka ma heshiisaa jira aada leedahay waa mahadsan tahay heshiisaa jira baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ee labaad weli laysma barin muxuu yahay heshiiskaas laysma fahamsiin labada baarlamaan sida ay ku kala yimaadeen unbay ku kala shaqaynayeen
وهي هذا اللي فهم سيو وسمعنا بواقبته وانت قال لك الجلين دور شذي لا بدأ برلمان لا بدأ برلمان عثمان محادو لجيدة لا بدأ برلمان محادو لجيدة وحن لجيدة برلمان كي دولة فدرال كأي صوح شيء يبرلمان كي أي صوح لين أهل السنة والجماعة أي صوح لين واسكو هل برلمان وقل مدقول لي هاي واي مركا لا بدأ برلمان عندي كرنا وحي مدان كران مركي ليس فهم سيو وكبر مايسكي لغوص وحولي أي ماشي كبحضو وبرلمان تيري إليهين لبرو وسمنار لسيديريا وتستور كي قل مدوق يشروع دي سلاء أخريو لكن أيضا أيضا لسبين وبرلمان كي لسبرين وليش سيد يكون كل يمادين هشيسكم كده حيو هشيسكم دور شدي هرا الله قرتي دور شدي هرا أو قرب الله سكتشروا أياتي لبعض واي أسمان الله قلي أسمان هشيسكم حوي هالله القلبات كحد تعين هشيسكم حوي هاي إيه قلين ما نوشي كرتا حوي هاي دور شدي قصي هشيسك دور شدي قصي وحوي إن لبعض دي وككل صعدا إن السبايو برلمان كلا يسوي دخولا وقارنا ما لا بقول دي دورشات ولا جدة قارنا مثليان برلمان خدوم تفترال كيسوي حشي هذه إنسان سهين سهشان حبل لوسي أهل السنة والجماعة وقدي جا دورشات قلبه لكن اللي بعنا كميديين ما أهم حلبانا دا كويت وان قوي لك كل يمادين سديت وصغار حلبانا كي يمادين محال قوي لنا ذكر له ومحال له كينو واي كومبر باس واي هشريس واي واي لكن سوى افترتين وحا كبحي معناها هشريسكي دولة فدرالكا مركا وحال لنا حلبانا دولة فدرالكا صوحو الشي وحنا قلنا حلبانا دا ان قد يفرسام اللو سمي اضيال بيلاد اي يوغو صوت دورتين وبيلاكي يمادين marka maxay tahay xilbanaanada dawladdu soo xushay oo ku celcelinaysa Cismaan wa ma santahay xilbanaanada dawladda masuuliyadda ay ku yimaadeen ayada iskale odayaashu ayaga cabanaya ayaan ogeyn marka tii ka tihiin way siyaabaha ku yimaadeen badna waan ka wada warqabnaa way marka dawladdu ayada mas'uuliyadaas ee way Dr. Deeqan Aadiya dhameystirto israaxayna ayada mas'uuliyadaas way gabagabadan ay doonaan Dr. Deeq eedaha uu Cismaan jeedinayo waad maqashaa heshiis aad jiruu leeyahay oo ahayd in arrimaha doorashada ay dhinacyadu qaybsadaan oo ahlu sunna wax ka hoggaamiso marka adigu maxaad ka ogtahay heshiisada runtii horta walaal wax badan hadda waan maqlahay ninka odaga inkastoo waxba clear garaynin anigu waxaan aaminsanaa ma ay tahayba marxaladda ugu muhiimsanaydu ahayd inuu madaxweynihii galmudug uu xaaf diibay oo uu yiri dawladda mas'uuliga ah maanta laga bilaabo arrintaasna halkaas ay ku soo xirantay arrinta kale oo hadda walaalkay ka hadlay oo ahla sunnaba jamacana waxay ahayd inay wax ku yeeshaan oo lagu tixgeliyo oo dad xildhibaanada la samayn doono wax loogu daro tiina dawladdu way samaysay hadda talaabada jirta waxay tahay ahlu sunnana shaqo kuma laha dawladduna shaqo kuma laha kurumnaahu waxa u dhisan institution cad oo dadkii ay soo doorteen oo ay meeshii fariisteen oo 89 xildhibaan ka kooban dhismaha dawladda inta ka dhimana iyagaa mas-uulka ah 89kaas oo uu hogaaminayay guddoomiyaha macnaheedu waxay tahay cid dambe oo xaqalad gadaal kala timaaday cid kaleo wax ku soo kordhin kartaa lama arko dawladdu faksigeedu waa dhammaaday hadda dawladdu waa 89kii xildhibaan bay keentay iyagaa looga baahan yahay inay processkiina mariyaan madaxweyne iyo ku-xigeenna u sameeyaan maamulkooda waa baarlamaanka waxa intaa ka baxsan maanta waxa aaminsanaha inay tahay dawlado kale oo cusub oo maanta dadki lagu kala mugdigelinayo arrinka ahlu sunnana wax soo noqnoqon kara maaha toddoba beer bay soo socotay iyagaa laasti ugu dambeeya ku gorgortamay in 20 xildhibaan la siiyo iyadaa ahayd in laga shaqeeyey oo odayaashii looga soo saxiixay oo lagu dulsiyey oo qaali ku ahaa waxa dambe ee kastoo bixi kara halkan oo shaqada loogu risaayi karaa baarlamaankaan loo soo maray deetan israalka anigu ma garan karo qof kasta oo maskaxda saaxiib u ahna ma filayo inay garanayaan ma garan karaan ma fahmi karaan arrintaasi xaqalad inay dhamaato loogu talagelin waxayna u tahaa laa maamulka iyo dhammaanta baarlamaanka ka jira galmudug
من آمن كنا خنتي أود أنت أصلك برنامج كل شيء كراي إنه جرو عندنا هذا لقاح اللهي يلواتك عندنا على خلا لقاح اللهي أنا سلام معنا ضرر مركي برنامج كلا قرط شقذنا نويتوجن عدكود إيو أركيدنا لقاح اللهي way xagee laga gudbayaa marka maxamed halka imi kala taagan yahay doorashada ma dhici kartaa iyadoo xaaladu ay sidaan tahay inta waxaan qabaa haway dhici kartaa gudoomiyaha uu ka hadlay shaqadii uma joojinayno iyada ma istaagayo sidii loogu talagalay inuu soconaysa isagaana looga fadhiyo waxaan fiiray inaan maqlay arintaas oo aanan hubin in saddex maalmood loogu daran sharaxiinta waa arinta kasoo fikirayaa qof walba oo keensan karo una furan tahay nin kastoo musharax inuu kasoo qayb galo doorashada meesha ka dhacay micnaha waa wax taa furan wey cid naga qarinaya lama arko arrinta maandii kartaa marka uma taallo aanusanno uma taallo dowladda waxay u taallaa baarlamaanka labaad ee maanta loo sameeyey galmudug iyagaana shaqadaas maanta hore u qabanaya waana filayaa wiiga soo socda inay dhammaantaan darooy waaye waa kuu soo laaban doonaa gabagabadii cusmaan xagee loo gudbayaa halka imi kala taagan yahay doorashada ma dhici kartaa si leedahay iyadoo xaaladdu ay sidaan tahay doorasho ma loo gudbi karo iyadoo xaaladdu saas tahay door la inkiri karana ma ahan ahlu sunna wal jamaaca iyo ka qaybgalka baalka la yidhaaha siyaasadda dowlad dhisidda galmudug intii laga soo maraa la og yahay labaatan xilli baan cismaan ma loo joojin karaa doorasho muddo laga soo shaqaynayo sidaas maad qabtaa adugu labaatan xilli baan ma ahan waxa meesha jooga labaatanka xilli baan haddii ay intay ka qayb galaan doorashada ahlu sunna wal jamaaca hogaamiyaashooda aysan ku qanacsanayn doorka hogaamineed ee galmudug maxaa looga baahan yahay iyaga hadda ahlu sunna ee hogaamiyaashooda waxaa looga baahan yahay isfaham siyaasadeed in dib loo abuuro in wixii la qalday la saxo dowladdu wixii qalday ay saxdo sidaad og tahay odayaashii dhaqanka inay shir deg dega isugu yeerta qaarkood ay tiri waa lagala noqonayaa labaatankii xildhibaano la siiyey inay cadaadis iyo maarata cada jugleyn ay ku haydo doorashada galmudug in musharaxiintii tartami lahaad ay maaragtay ay leeyihiin isdiiwaangeliya iyaguna ay taagan yihiin dee meel khilaaf ka jiro faa'iida ma ka imaanayso dowladdu ayaa mas-uuli saaran tahay khalaafaadka jira waa in la xaliyaa iyo khilaafaadka waa in la dhameeyaa marka hadda waxaan aan soo gaarayaa in dad malxiisyo ah oo aan horay ugu tartamin galmudug ama maanta aan suu soo sharixin in maanta jaakada loo soo xirayo si galmudug qabyo ah meeshaas ay maaratay marka cismaan waxaad u arataa adiga masiirka guud ee shacabka ku nool labadaasi gobol in intaan kadib loo xayiro ama dib loogu dhigo qancinta hogaamiyaasha ahlu sunna sidaas miyay kula tahay adiga aniga waxay ila tahay qof kasta oo tabasho qaba oo reer galmuduga oo mudan in laga qayb geliyo waxa socda in dib loogu dhigo waxa ka imaanaya ayaa ka weyn galmudug waa naqaanaa khilaafaad waxa ka dhala karo waa naqaanaa mana kusii jirto macnaha hogaamiyaasha ahlu sunna soo qabteen gobolka iyo aan iloobi karin waay cusmaan maxaa ka imaan kara mar haddii ahlu sunna ciidamadoodii dowladdu ay qaramaysay darajooyin la siiyey mushaaraadkii loo qoray iyaga loo ogolaaday raallin ay ku ahaayeen labaatan xildhibaan oo aan cidna la faragelin inay soo xushaan oo beelihii weliba loo qasbay iyagoon qaarkood raalli ka ahayn intaasi oo dhan haddii dowladdu ay samaysay hawshii hadda ay gudoonkii u taallo maxay tahay isleedaha wax kaleo laga hakraday ahlu sunna oo aan maamulka loo dhiseen dartood waa mahadsan tahay ahlu sunna baalka la yidhaahdo wixii ay in ay tanaasuleen oo dhismaha galmudug mar hore iyo mar dambe ay u tanaasuleen ayaan qabnaa oo ah in ay deegaano in badan nabad ahay oo nabadiidka laga xoreeyey oon qarax ka dhicin ciidamo boqolaal ah ay dowladda federaalka ku wareejiyeen waa loo qarameeyey ciidamadii waa la qarameeyey mushaarna waa la siiyey dowladdu intaa way qabatay oo dowladda ay u qarameeyeen saamigii ay siyaasadeed ay raadinayeen ama ay ku leeshiyeen dowladda looga baxay
saamiga muxuu yahay hadii xildhibaanadii 20-ka la siiyay 20-kii kursi saamiga kale anagu ma ogeyn sidoo kale shan xildhibaan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ay ku leeshiday waatii la bandhigay oo 20 la soo saacay oo laga yeeshay wasaaraduna ay soo bandhigtay oo aan qarsoonayn oo meel walba taala ayadaas ayaa maaragtay maxay ahlu sunna u ogolaadeen cismaan haddii ay saa tahay oo 35 inta lagu leeshiyay looga baxay sidee ku ogolaadeen inay doorasho galaan gudoon la doorto 20-koodii xildhibaan la liis gareeyo oo lagu daro xildhibaanadii 89-ka ahayd hawshuna ay socoto sidee ku ogolaadeen waxay ku ogolaadeen tanaasul ay raadinayeen oo galmudug ay raadinayeen maxaa hadda diiday tanaasulkii inta ka dhimanaya dhammaystiran waxaa u soo baxay dowladda federaalka waxaa la rajaynayay inay waxooda guddoonka ay ku ekaato faragelintii ayaa sii socotay marka faragelin aa kuu muuqataa faragelin muuqato cad oo aan maaragtay hadda sida aan ognahay annaga dhuusamareeb aan joognaa guddoonkii iyo baarlamankii galmudug midna hawsha hadda kuma dhex jiraan aad baad umaasanta fila soomaaliya ayaan xalka sugaynaa ayaaday haddana ayay su-aasha ugu dambeysa xalka maxaad u aragtaa xalka waxaan u arkaa in dadka laysku soo dhaweeyo oo tabashooyinka iyo cudurba tabashaa lagala fadhiisto oo barnaamijka socda la joojiyo si loo helo dowladnimo waarta iyo maamul waara oo sal dhigta oo aan noqon sidii kuwii hore ee khilaafaadku ridaayay hadda baarlamaan kale iyo dowlad kale gaalkacyo ka soo socda dee laba dowladeedoo dhuusamareebkooda dhalatana ama laba maamul ma qaadi karo marka xal mid kalea noo yaalla mid hadda dhuusamareeb ka dhashana ma qaadi karto aad buu umaadsan yahay cismaan waxaan gabagabada siinayaa doctor maxamed xalka maxaad u aragtaa ugu dambeyn halo waa ku maqlaa xalka maxaad u aragtaa runtii horta xal dambe oo dib loogu noqonahay wax cusub soo baxa mooyaane arrintaan iguma muuqan muhiim in ka dhawaajiyo oo jirto oo dadyaayan wixii hore ee ay soo mutay maamulka oo ahaa tanaasulaad iyo in la siiyo alusunno lagu maamuuso inay qaataan magaca xukuumadda inuu noqdo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ku-xigeen waxa ugu dhiman ee hadda la raadinaya waa taastaasina wax maamulka meel ka soo geli kara sideedaba maanta maaha maamul goboleedyadu limid bay leeyihiin maamul goboleedyadu nidaam bay leeyihiin taasina hadday ku hamiyayaan nimanka alusunno waljamaca la yihaahdo oo madaxa xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenkii wixii laga hadlaayay taas umalayn mahay maanta inay ka suurtagelayso arrintan taagan maanta ee galmudug waxaan kula talin lahaa xalna ah waxay tahay oo cabdullaahi adigu aad ogaan doontaa ma dheera wiik baa noo haraan umalaynayaa in sida loogu talagalay oo dowladdu jadwalka u waddo oo ay u fududaynayso iyo sida ay u qabtaan shaqada baarlamaanka maanta jira inay ku dhammaan doonto oon cidna loogu fariisanayn mana umalaynahayo wadahadal dambe oo ahlu sunna waljamaaca dib dambe loola galaa inay meeshaas imaan karaan dadkuna raali bay yihiin runtii iyaguna waa ku qanacsayin 20-kooda oo way qaateen laakiin waxyaalahan dhinacyada laga raarraadin ee ka mid tahay in la helo jago la yidhaahdo madaxa xukuumadda iyo madaxweyne ku xigeen ee ahlusunna leeyihiin iyo doctor laakiin waxaa la leeyahay dowladdu weli gacantay kula jirtaa oo guddoonkii iyagu uma madax bannaana hawshii marka sawma qumana in dowladdu ay fursad siisa markaan guddoonka oo ay gacanta kala baxdo inta dhiman si dadku ay u wada arkaan doorasho loo dhan yahay oo xalaala inay meesha ka dhacdo okay dowladdu waktigii ay faraha kala baxeed waa la jooga laakiin waxaan nooga maarmaynin oo xaqiiqa ah maanta waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo nabadgelyada doorashada meesha ay ka dhacayso laiskuma hayso nabadgelyada layskuma hayso doctor laakiin maamulka shaqada iyo doguddiga iyo howlaha guddoonka iyagaa ma haystaba taas cidna kama hadlin guddoomiyihiina hadda qaylo kamaba keeninba guddoomiyaha baarlamaanku qaylo kama keenin inay dowladdu faraha kula jirto dowladdu waa facilitator iyadaana bilowda iyadaana dhamaynaysa taas layskuma hayo laakiin inay faraha la gasho oo hadda maa ay maamusho sida kayelaysa baarlamaanka ma ilaaha waas waa iska arrimihii aan soo marno kale wax lamid way
aad buu umaadsan yahay. Kaasi waxaa doctor maxamed cabdi cumar oo telefoonka nairobi ku jiray. Waxaa sidoo kale qadka toos ugu jiray magaalada dhuusamareeb cusmaan xasan cilmi oo guddoomiyaha xisbiga kulan. Labadiinaba waan idiin mahadcelinaa si aad barnaamijka uga qayb qaadateen. wasiirka ganacsiga ee soomaaliya ayaa kala diray rugta ganacsiga gobolka banaadir kadib markii dhowaan ciidamada ammaanku ay xireen guddoomihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii rugtaasi. waxaan arrintan ay ka dambeysay kadib ee la xiriirtay in al-shabaab ay ku lug lahaayeen magacaabista guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. waxaa sidoo kale eedaha jira ay ka mid ahaayeen in al-shabaab ay isugu yeereen dhinacyadii ku muransanaa rugtan oo ugu dambeyn iyagu ay soo jeediyeen in la qaato guddoomiyaha iyagu ay doonayaan. waxaana arrintaa kadib baaritaan ay sameeyeen ciidamada ammaanku ay xireen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyada oo warar soo baxay ay sheegay in guddoomiye ku-xigeenkii la sii daayay kadib markii wax dambiya lagu waayay. waxaa wasiirka ganacsigu isna wareegto uu soo saaray ku kala diray rugtaasi waxa uu ku saleeyey cabasho kaga timid ganacsatada qaar, isagoo sheegay in arrintan ay ka fadhiisan doonaan maamulka gobolka banaadir, rugta ganacsiga soomaaliyeed iyo wasaaradda si hawshan loo xaliyo. inta ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkii dabagalka wararka caawa. farsamada muqdisho waxaa gacan iga siiyey Khaalid Maki. waxaan u mahadcelinayaa saaxiibaday Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac, Maxamuud Mukhtaar Cabdulle iyo Guuleed Cabdisalaad oo dhinaca isku xirka qadka dhuusamareeb iyana iga gacan siiyey, iyo agaasimaha Universal ee Bariga Afrika Cabdullaahi Xirsi kulmiye oo isna ku sugan dhuusamareeb qaybna ka qaadanaya soo saaridda barnaamijka. waa anigu Cabdulle.